كويت وحبسك لغا سودة ياغا سمية تلفزيونك يونيفرسال حرونتي سهر قيسة محمد عابد ديقالي وين كردو طبان عشاكو تشيري حبسك وعانو اغا سمى ورباهين تلاها اللي تلمامي ان حاري قاسي هامي الشرع الدراء ان كستو حكومة دا سومالان هرو شاكتين لو هايستو ورر كالدوان والا حديدا ارين عيدان لسا اغا سمى وارين تاسيو وكا بيديدي اساقو محمد عابد ديقالي كهالين وحودي مدعيني ان لسعوليين محموها حرية ديدي muddo kooban waxaan waxna runta oo ku xirnaa asliga booliska magaalada Hargeysa aan waxa runtii aan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan mucidda ka qayb qaadatay sideenteeda oo ay ka mid yihiin xukuumadda Soomaaliland booliska badh warbaahinta ehelka qaraabada dhammaan dad runtii aad baan mahadcelinayaa waayo ma xal yar ma aha intaan qof mar la xiro wadagtaan muxuu dhibaato farabadan soo maraya cid walba dhibaato ka soo gaaraysa marka runtii waxaan jecelinaa oo runtii aad ugu mahadceliyo dhammaan mucidda ka qayb qaadatay sideenteeda runtii waxaan aad iyo aad ugu xumahay in xadgayga oo runtii aan anigu arko shakhsiyan ilaa yimkana aan aaminsanahay inuu aha inuu aha sharci darro sababtoo ah qofka bini'aadamka marka la xiro waxa uu xaq u leeyahay in loo sheego xitaa in la xiro aniga xitaa markii la xiray lama sheegin mid qana xiranahay madama ma ogaado run ahaantii la xiray marka runtii taana aad baan ugu xumahay waxaan jecelahay mid qana ugu baaqo xukuumadda Soomaaliland inay shaqeyso cadaaladdu oo muxuu aha dadka mid qana runtii si fiican cadaalad loo dhaqmo way jirtay waxa jirta in war aan soo deynay labada bishii February waxa baxay TV ga Universal runtii ay dhibsatay xukuumadu warkaas runtii wuxuu ahaa waray ka caabanayeen dadka ku nool degmada Ceelafeen in muxuu ahaa tacadi loo geystay waa ciidamada u geysteen arriyadu runtii raal gelin baan ku bixinay oo run ahaantii waxaan u lahadlay wasiir xukuumadda wasaaradda warfinta oo waraaq qoraal aan gudbinno muxuu raal gelinna taas kadib waxa jirtaaniyo in aanu ka mid ahay dadkii runtii aad uga soo shaqeeyay nabadgelyada iyo colaadii degmada Ceelafeen ka dhacay aan ahaa arag ku suntan muxuu ahaa nabadinta iyo in ummad madaxana dhibaatooyinka madaxana la xalilo way wadag tahay oo deegaanada wax ka jira abaar aad u baan dadku waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo maxay tahay raashin loo geeyo maanta ma aha maal colaad iyo madaxan wax kale madaxan runtii loo horseedo imikana baaq waan u dirayaan wadada dhamaan dad kale ku waxaan leeyahay way nabad la ilaaliyo nabadan la qaato lagana faa'iisto chance-kan runtii aad ka muhiimka ee xukuumadda ku tagtay degmada Ceelafeen lagana shaqeynayo si dadka loo nabadayn lahaa ana ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa sidii inta aad xirneyd lagula dhaqmay ama maxaad kale u kulantay intaan xirnaa runtii si fiican baa loo soo dhaweeyey oo muxuu ahaa sharaf leh wadagteedu kula xabsiga ma taqaanaa wanaag ma laha oo ka madaxda iyo ka caadigaaba kala wada xabsiga dhibaatada soo iska leeyahay adigu wax dhibaato kale ma kulmin oo maanta ku eedan iyo cidna si fiican sharaf leh loo soo dhaweeyey wanaag ma xilinaya dhammaan ba dadkii markaa gacanta ugu hayay si fiican u dhaqmo insha Allah Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa